وفتيجن او هجامين يو سيرك وسارت هرماري تومال كشيغي ورشدها السومالي لان مدان عبد عثمان تجوينا ياساك كورميري كوبها اي كسعود تقاضي شادا كارك عد بحنته كودها مجالد بورما وفتيجن او سيرك اي اوحا كوهي لين اي اجاسمها كود وسارت شغاكلين تاريمها بلشادا يقويسك السومالي لان حل دبانا كترسان قولها وكيلا دا ديجان كاي مسوليين كالي وحانا مركو دماذي كورميرك وفتيجن او سيرك oo ay soo wada jiray warbaahinta oo la hadlaya waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay qaataan kaarka codbixinta suganahay waa goobii waxaan numareynay kaarka codbixinta kaarka codbixinta laga qaadanayay goobii aan saaka soo marnay intii aan soconay ay waxad moodaynayna sidii loogu talagalay in waxba uga socdo iyadoo dhibaato badan ay jirto oo duruufaha ugu badan ee maanta gobolka awdal iyo degmada ku gadaaminay tahay wacyigelin la'aan oo qoladii wacyigelinta u qaabilsanayd haba yaraatee inta aan magaalada dhex marayno ama dhowrka cishe aan magaalada joognay aanan marnaba la kulmin tahay caqabadda ugu weyn ee ka jirta gobolka awdal iyo degmada booramay noqotay shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay soo baxaan inay kaararka qaataan inay masiirkooga iyagu go'aamiyaan bay ahayd beritoole kaararka ay markay naga noqdaan waynu calaacali doonaa waxaa aniga ila haboon oon ugu baaqayaa shacabka ree awdal khaasatan degmada boorama intay gidaarada fadhiyaan dhalinyaradu inay soo baxaan kaararkooda qaataan wakay wax ku diidayeen waxna ku doonanayeen marka waxa kale oo nagu baaqayaa dadka ay waraaqihii ka lumeen in iyagana komishinku u taliyaano loo baaro magacyadooda iyo sawirkooda la isku eego la siiyo marka dadka ay kaararku waraaqihii ay ka lumeenow waa inaad tagtaan goobihii aad kolkii horeba ka qaadateen waraaqaha kaarkii nigu yaalaa maalin sabtiya maalintii afraad ee qaadashada kaarka codaynta codbixinta ayaa wafdiga hoggaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashigu waxaan ugu kuurgalnay soo kormeernay qaybo ka mid a koobaha laga qaadanayo codbixinta magaalada boorama si aanu u ogaano xaqiiqada ah intee in leeg baa laga qaatay kaarka runtii waxaad dareemaysaa wakhtiga afarta cishayna dhaafay marka loo qaybiyo tobanka cishay la qaadan lahaa bersentajkii looga baahnaa inaan la qaato inaan la qaadin duruufo badan baa jira goobuhu waa kooban yihiin wacyigelintu waa yar tahay haddana waxaan bulshada gobolka awdal meel walboo joogtaan ku baraarujinaynaa in xuquuqda gaarkeed leedahay ay tahay inaad dooratid qofka aad rabtid eed isleedahay qarankee bulshadaba waa u dan inaad xuquuqdaada aad leedahay aanad iska lumin ee xuquuqdaadii gaarka ahayd tii degmadaadii tii gobolka tii qarankaba aad difaacatid ood qaadatid kaarka codbixinta waxaanu kormeeraynay maanta sidii aanu dadkii kaarka qaadan lahaa isdiiwaan geliyey ee ilaa dhowr goobood baanu soo marnay markaa guud ahaan waxay tahay uun in kaarkii de u yaallaa bulshadayda degmada boorama iyo gobolka awdalba waxaanu ku boorinaynaa inay kaarkii qaataan dadka arrintaasi ololaheeda iyo hawsheeda ku jirana waxaan leenahay muddada hadhay way yartahay dadkaa laga soo gaarsiiyo kaarkiina waxa weeye waa lagama maarmaan in qof kasta oo isdiiwaan geliyey si aanu shalay toole tacab badan iyo lacag badan iyo howl badan iyo waqti badan baynu gelinay si aan isku diiwaan gelino sidaa darteed qof kastaoo muwaadini waa lagama maarmaan anigoo ah cabdilaahi cabdi warsame aana guddoomiyaha komishinka degmada boorama waxaan dadweynaha u sheegayaa qof kasta oo isdiiwaan geliyey 2022 ilaa 2023 in uu u doonan karo goobtii uu ka qaatay warqadda haddii ay warqaddu ka lunto kow wuxuu tegayaa goobtii markuu tego wuxuu weydiinayaa ama uu galayaa kuyuuga dabeetu wuxuu leeyay warqaddii way ka luntay laakiin shuruud maaha in ay qofku lagu xiro warqaddii ka luntay waxaan joognaa waa goobtii ardaale oo ay ku socoto hawshii qaadashada kaararku annagoo ka mid a wafdiga hoggaaminaya wasiirka maalgashiga iyo warshadaha run ahaantii dee waxa muuqda waxa weeye hoosu dhac baa jira intaan goobtaan joognay dee codkuna waa waxa qof uu ku go'aaminayo mustaqbalkiisa siyaasigaa waa waxa ciduu rabana ku soo saarayo ciduu rabana uu ku ridayo
kulahaanti gobolka cod badan ba korday intii imiga ka diiwaangelintii la sameeyey laakiin sida codku u badan yahay saa loo qaadanin isma laha marka bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa war goobaha taga laga qaadanayo kaararka oo qof kastoo muwaadini xaq uu u leeyahay inuu codeeyo laakiin dee haddaanu ku hadhaysan codeyn maayo marka waxaan ku wacyigelinaynaa dhabeeyo oo goobaha la tago oo qof kasta kaarkiisa soo qaato waxaan doonaynaa inaan ku boorino oo fariintan diranay tahay inay dadku kaarasha qaataan in goobaha kaar bixinta la tago 10 maalmood ee ay goobuhu furan yihiin kaar bixinta si magaranaysaa dee la qaybinay kaar qaybintu si baaxad leh u socoto in qof waliba uu ka faa'iideysto kaarkiisii uu cod bixintana uu soo qaato aad iyo aad u mahadsantihiin intaasan ku soo koobayaa Cabdirasaaq Cumar Macaadowliyo telefishinka CBA Boorama واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنية تون بات كش بنكرتها لبات تنبات كش بنكرتها